aynu ku jallecnay warbixinteena caasimadda Soomaaliland. Caasimadda Soomaaliland ayaa waxay tahay caasimad markaasi higsanaysa caasimadaha caalamka, isla markaasina la tartamaysa dhinac kasta oo ay noqotaba, haddii ay noqoto dhinaca horumarka, haddii ay noqoto dhinaca bilicdaba. Haddaba caasimadda Soomaaliland ayaa waxay tahay magaalada dalka, waana caasimad aad u ballaaran oo markaasi dhinac kastaba u ballaaratay. Caasimadda quruxdeeda waxaa barbar socda dhinaca horumarka, oo waxaa ka socda horumar dhinac kasta ah, kaalay arag fooqiyada markaasi sare u baxay iyo saraha dhaadheer. Xilliyada habeenkii waxay tahay markaasi caasimadu mid soo siraadata oo waxaabad moodaysaa abuudabay. Inkastoo sanadba sanad kasta kasii dambeeya ay kasii horumarayso caasimadu, isla markaasina waxaa caasimada bilixdeeda ama horumarkeega ka qayb qaatay injineere da'yar oo kasoo baxay jaamacadaha wadanka. Taas waxay keentay in caasimadii markaasi magaalada Xati Hargeysa ay markaasi nuurto oo markaasi bilixdeeda kaale arag, waxaanay markaasi la tartamaysaa caasimadaha caalamka u higsanaysaa. Waxaaba la odhan karaa maanta waxay ka qurux badan tahay oo markaasi ka dhinaca bilicda kaba fiican tahayba caasimadaha qaaradda Afrika qaarkood. Laakiinse dadka indhaindheeya dhinaca horumarka caasimada magaalada Hargeysa ayaa waxay inta badan sheegaan dhinaca wadooyinka oo markaasi yar ama wada yaraan ka jirta caasimada, iyada oo farta lagu fiiqi karo gaadiidkii oo isku fara bartay. Taas waxay keentay in xilliyada rush hour iskale, xilliyada rawaxaadaha ee ardaydu kasoo rawaxayso dugsiyada kala duwan, in markaasi caasimadu ay noqoto mid jaama oo markaasi ciriiriya. Dhinaca kale waxaa ka socda caasimada mashaariic kala duwan oo ay dowladda hoose dhinaca bilicda sare ugu qaadayso. Maanta magaalada Hargeysa waxaa weeyey magaalooyinka ugu ballaaran uguna quruxda badan wadanka Soomaaliland. Mar haddii ay tahay magaalo madaxdii, waxaa lagama maarmaan noqotay in bilicdeeda kor loo sii qaado. Wadanka intiisa kale sidoo kale waxaa ka socda horumar ballaaran oo markaasi gobollada iyo degmooyinka ka hirgalay. Maanta Soomaaliland waxa weeye shamaca iftiimaya oo maanta waxaabay higsanaysaa in qaramada qaaradda Afrika ay ugu qurux badnaato oo ay markaasi caasimadaha ugu quruxda badan qaaradda madow ee Afrika ay ka mid noqoto, halka sidoo kale ay higsanayso in wadamada caalamka ay kula tartamto dhinaca quruxda. Isla warbixintan waxay soo diyaariyey, isku soo habeeyey, isku soo hawlay aniga oo ah Cabdirus Cismaan, Mr. Ayubi. Akhyaar intan warbixinta warbixin la midma aynu ku kulmi doono sidaas iyo isma dhaafno.